جامعه السنه قد تقمد عريق ابا يا مناسبه قلين جبن او قبطاي دفعتي تدوباد كو اسوكو كوبن كوب يكون تنردي او كلا برتي علوم تاع عافيمت كي اي سي تي غا وحنا مناسبه داسي او هيد ميد سي وين لو سو اغاسمي كسو قيب غلي اغاسمها غود تعليم تسره سومالي لان هي مسؤولين تمامك غوبلكا يا كن تقمد عريق ابا اسدويال والدين يا مرتي شرف كلو بدن وحنا او غورين با هلكاسي كا هادلي غودوميه جامعه السنه على عبد هره اكاديميك دين كجامعه السنه تير احمد نور ورسمه يا مسؤولين كترسن جامعه السنه وحن سولو وينيا وصف الحمد لله سولو وينيا ارضضه جامعه كقل جليسي يكوب يكونتن كا اللي مد كل يوم سو جيرتا سيلين شيغي كليه عاصمات كا يا كليه اي سي تي دا اديا ادبان محوها سولو وينيا وحن لاهي بارك الله فيكم waa gudatay waajibkiini waa ka soo baxdeen waanan ogahay oo way cadahay in aan guul muxuu ahaa keenteen oo waxaan la socdaa waxbarashadiina iyo macallimiinta iyo madaxdooda had iyo habeen idin dadaala in aad tiin dad oo soo shiilay oo wax ku soo kordhinaya muxuu ahaa qarankan iyo gobolkaba waxaan hubaa in ardadaasi ay yihiin kuwa la hubo oo la isku halleyn karo waxa jaamacadda sanaa ka qalin jabinaya dufcadii toddobaad oo ka kala bixi doona laba kulliyadood oo kala ah kulliyadda caafimaadka iyo kulliyadda IT-ga kulliyadda caafimaadka saddex department oo ka mid ah ay ardaydu ka baxayaan departmentka nursing-ka naraado kulliyadda departmentka nutrition-ka iyo departmentka midwifery-ga ama umulisooyinka tirada inoo qalin jabinaysa maanta waa 12 arday runtii ardaydaasi waxay soo mareen dadaal aad u dheer oo waqti badan ayay geliyeen inay maanta soo gaaraan guushii ugu weynayd marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dadaalkii ay sameeyeen waalidiintii la soo shaqeysay macallimiintii dhammaantiin waxay inoo tahay guul ayay maanta inoo tahay koow waxyaalaha aan oran karo waxyaalihii ugu weynaa ama achievementskii waxaa ka mid ah in gobolka ay u soo saartay dad xirfad leh oo waxa weeyaan dhinac walba waxaanu xiriir yeelanay jaamacad ku taala Netherlands ama Holland waxay ina siisay scholarship gaaraya 15 arday ilaa iminka ardaydii ugu horeysay ayaanu ku guuleysanay iminka aanu u dirno Uganda oo waxa weeyaan training ama tababar laba bilood ku soo qaadanaya beeraha waxaanu soo kordhinay sanadkan barashada culumta indhaha waxaan kaloo ku darayaa iyadana inay noo bilaabatay barashadii ilkaha ardayda anaga soo taagnay ama aanu maanta qalin jabinta keenay waa arday sida hore loo ku yaqaanay aad quality-gooda iyo tayada loo soo hubiyay inay yihiin arday loo kalsoonaan karo xirfadooda caafimaad iyo xirfadooda kombuyuutarka iyo IT-ga ku xidhan waxaa idinka baahan yahay aqoonta inay ahaato mid oo hadafkeedu yahay in madal loo adeego jaamacaduna waxay caan ku tahay wax tayo leh maaha kun baan graduate garoobo qalin jabiyay maaha 900 baa qalin jabiyay 20 haday qalin jabiyaan waxaan u mar ka nahay inay yihiin 20 tayo leh mudanayaal ardayda inoo muuqata waa 37 arday waxay ka qalin jabinayaan kulliyadda caafimaadka departmentiskeeda kala duwan waxay wax soo baranayeen mudafar sana si waafaqsan waxbarashada caalamka waafaqsanna waxbarashada xeer hoosaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska commissionka tacliinta sare sidoo kale waa arday caafimaad oo manhajkoodu ku qotomo mihnadlayaasha caafimaadka si toos ah aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si daacad ah ugu shaqayn doono dalkayaga iyo diintayda mid ka mid ah ardaydii qalin jabisay oo ku hadlaysay afka ardayda qalin jabisay ayaa u mahadnaqday macallimiintii wax soo bartay iyo waalidiintoodii waxaan leeyahay dhammaan ardaydan ku hadlayo afkooda kulli ardaydu maanta farxadoodu lama qiyaasi karo waa dadaal dheer ay soo galeen ay u soo samreen oo wada dheer u samreen haday tahay mid maskaxeed mid dhaqaale iyo mid waqtiba ay u soo hureen
waxaan leeyahay dhamaantiin hambaliyo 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 cilmiga inta badan ku soo tabaceen ilaahay naga dhigo kii in dalkeen iyo dadkeen iyo diinteen ma ku anfixi lahayn waxa iyaguna halkaasii ka hadlay madax dhaqameed isduwayaal waalidiin iyo taliyaha ciidanka bileyska gobolka Sanaag Saleeban Ducale oo baxle kuwaas oo dhamaantoodba u hambaliyay ardayda qalin jabisay ardayda tan dhamaanba waxaan leeyahay ilaahay tabaaraka wa taala ma faa'a u geliyo loo soo agaasimay ee qalin jabinta ardayda tiradooda lagu sheegay koob iyo kontanka aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa yahay quality ee aanu ahayn quantity maxaa yeelay quality is better than quality tayada ayaa ka wanaagsan tirada tayad arday tayala in la helaana waxay ku iman kartaa laba siyood oo kaliya the first of all in ardayga la qoraya uu u qalmo inuu yahay mid gaaray heer jaamacadeed way ka muuqataa jaamacadan jaamacada laftigeedana waxaan leeyahay hambaliyo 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 kala ka codsanaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadkaba inay dhalinyarada badan oo soo baxaysa oo waliba technicalka ah in la siiyo priority la siiyo oo la hawlgeliyo waynu ka codsanaynaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wixii aynu qaban karnaa waynu qabanaynaa fursadu markay soo baxaan imtixaanay ku xidhnaanayaan waxa kaloo iyaduna jirtaa oo aan idinku darayaa shaqaalintu ma aha dalka gudihiisa oo keliya maanta job opportunitiesku adduunka waxay ku soo baxaan websaydyada ay ku soo baxaan caalamku halkaas uu ka baray garayaa ilaahay idinkii idinkuna waxa gaari doontaan idin halka ka balay garaysaan waxaan idin leeyahay hambaliyo jaamacadda hambaliyo ardayda garaajooyid garoobaysa hambaliyo jaamacadda gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambaliyo waxaan mar laba saddexaad salaamayaa koob iyo kontonka arday ee ka qalin jabiyay jaamacadda gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo Allah wuxuu aabarteen ay idin fududeeyo gabagabadiina waa halkaas ka hadlay maayirka degmada Arigaabo Ismaaciil Haaji Noor agaasimaha tacliinta sare Ahmed Muuse Murud iyo barasaab ku xigeenka ahna ku simaha barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Noor ardada soo baxday imaanta qalin jabisay waxaan leenahay Ilaahay ku dalkooda iyo dadkooda baan faa Allah idinka yeelo ku barakoobana Allah idinka dhigo ardaydana waxaan leeyahay samra shaqo weyn la iska heli doonaa cilmiga inoo kordhiya waa idiin ducaynay aad baan ugu faraxsanahay maanta waxaan idiin sheegayaa ardayda qalin jabinaysa mabruuk baan leeyahay labada kulliyadood ee caafimaadka iyo ICT-da mabruuk baan leeyahay idinka iyo waalidiintiina iyo cid kasta oo idinku tacabtayba waxaan leenahay mabruuk ilaahay khayr ha idin siiyo ilaahay cilmiga aad barateen gobolkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba marka waa fursad aad iyo aad u qaali ah ardaydu kol waxaan malaynayaa de jaamacadu waa warshad warshaduna waxay soo saartaa wax la manaafacsado jaamacadu waa warshadii dadka maantana aqoon baa la isku dhaafay oo adduunku aqoon buu ku hormaraa meel kasto aqoontu ku badan tahay nabadgelyada ku badan horumarka ku badan waxaan dib balan qaadayaa ardayda jaamacadda sanad ka baxda inay mudnaanta koowaad yeelan doonto anigu shaqo qaran idinku koobi maayo waxaan rajaynaynaa aniga barasaabka cusub inaan shaqaale Hargeysa laga soo qoro gobolka oo hay'adii tuurta ku sidato inaanu iman oo ka shaqo gelin oo laga qaato jaamacadda Sanaag aanu ognahay waxaan leeyahay waalidiinta Ilaahay idinka abaalmariyo ardaydiina Ilaahay ka dhiga kuwa dalka iyo dadka anfaca ugu dambeyntiina waa halkaas shahaadooyinkoodii lagu gudoonsiiyay 12-kii arday ee ka qalin jabiyay jaamacadda Sanaag Jaabir Saciid Ducaale Jaabir Bulshaawi Aerial TV Arigaabo